السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتا وناكسن خيارتنا داوانا إساء إدل كيم با ميل كستو أجوكتان كشو دوادا ميتكا ميدا برامشة ديناني دي كوكو تلقال نيمانتا واربعا تاريخ دونا أي تاي سغالي لباتن كابشان نوفمبر سنتكا لباكون يسدحيا لباتن برامشكا واكي وغور ريي وحانا كشو قادن دونا معلومات كردوان هدبا محا كشو كردي شركي حاليتو كشو نيي مغالدا دوحا kaasho looga arisanayay in bal la kordhiyo xabad joojinta barito subaxii 7 ku eeg hadaba tafaasiil ku saabsan arimahaasi iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii warar ah oo hoose oo laga helay ayaanu markaa idin la wadaagi doonaa waxa soo kale aan barnaamijka idin kugu hayaa xamaas oo war soo saartay ay ku sheegtay in ay sii deynayso maxabiis la sheegay in ay haystaan dhalashada wadanka Ruushka marka waxay sheegeen inay arintaa ku qadirinayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa markale weerar ku qaaday maanta raisul wasaaraha Israa'il kuna tilmaamay inuu yahay nin isaga isku magacaabay inuu yahay ka waalaha magaalada Gaza dadkii halka ku jirayna uu laayay hadaba arimahaasi waan idin hayaa sheekada ugu xiisaha badan barnaamijkan idin kugu soo gudbinayo waxa tahay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Mareykanka ee uu sheegay in uu ka hawlgali doono gacanka khaliijka si loo ilaaliyo maraakiibta halka maraysa gaar ahaan kuwa Israa'il ayaa waxaa la sheegay in sawirro laga soo qaaday macallinka weyn waa la dul tagay sawirra laga soo qaaday waa laga adeegtay markabkiisii weynaa diyaaradaha xambaaray isagoo saas u yaala waxa la yiri ogow waa ku dul taaganahay hadaba cidda sidaa samaysay waayo barnaamijka ayaan idin kugu hayaa tafaasiil aad u xiiso badan oo sheekada ku saabsan marka waxaan ku bilaabaynaa telefishinka Al Jazeera wuxuu sheegay dagaalka Gaza maalintii lixaad ee xabad joojinta oo maanta ugu dambeysay ayaa lagu jiraa Israa'il waxay gudoontay oo loo dhiibay liiska dadka laga haysto ee la doonayo maanta in la sii daayo tacaawul la sii deyn doono Israa'il waa lagu wareejiyey waa loo soo deynayaa iyaguna qaybtii ayay soo deynayaan 10 ayaa la deynayaa 30 ayay soo deynaysaa Israa'il marka hawshaas marka waa tii caadada ahayd oo lagu heshiiyey oo maanta ugu dambeysay waa taas wax walba marka waxay ku soconayaan sidii loogu talagalay ilaa inta heshiis rasmi ah laga gaarayo waayahay marka CIA-da ninka ugu sarreeya hay'adda sirdoonka Mareykanka ninka ugu sarreeya Muusaadka Israa'il ninka ugu sarreeya sirdoonka Masar iyo madaxda Qatar xalay lama kala kicin waa jilbaha laysu dhigtay sida wax loo xalinayo hore waxaa idin kugu sheegay mar kalena waa ku celinayaa marka la sii deynayo hablaha iyo dumarka iyo waxa kan iyo caruurta iyo dhimma leh qoladana way soo deysa qoladana soo deysa waxa laga gorgortamayo waxay tahay nimanka xamaasa waxay rabaan in loo sii daayo dad xabsiyada Israa'il ku jira oo qaarkood xabsi daa'im inta noloshoodu dhiman tahay ku xukuman waa rag waaweyn iyaguna waxay haystaan korneelo generaalo rag sare oo ciidamada Israa'il ka tirsan ee meesha ku haystaan Israa'il marka waxay ka meermeeraysaa ragga khatarta ah waxaa ku jira nin halis ah oo Israa'il u aragto halis oo ay ku tilmaantay inuu yahay maskaxda qaraxyada iyo waxa isqarxiya ah ninkaasoo xabsi daa'im ku xukuman marka sheekooyinka marka way isku milqay yihiin Israa'il marka waxay rabtaa dadkan kaloo meesha dhooban ee buuxa waxaa rabtiin ka qaad mayeleyn wakaan wakaan haddaan deynayno dadka aan rabno aanagana naloo soo deynaa waa la isku jilba murxay waa la isku baabaay meesha xamaas marka iyadu shirka ma fadhido laakiin shirka waxaa ka socda la wadaagaya qadar sababtoo ah xamaas lama fariisanin ayaga laakiin xamaas
دوحي لنا عكتشوغان قدر مركز إحدى حالين كامش أبي العموم شاكذا مركز وحالي للابا عهم كالقادنا لين لابو حلو كالقادو تتكاد لمنهات نوكن حماس ليرادو تتكا إلى حد سود دايين وحرقا كمتيران إلى حال نين أو نكان إذي كاكشي كينا دلاشاد الروش كيستي oo madaxweynaha ruushku yiri ninkaa la isii daayo iyagoo marka ku tixgelinaya madaxweynaha ruushka ayay ninkaa sii daayeen laakiin waxa uu xareysan dad askar ah iyo rag aan askar ahayn oo Israa'iiliyiin ah u xareysan rag dhan lama taaban marka nimanka Mareykanka waxay leeyihiin habad joojinta iyo naga burburin baashu yeesan sii fogaane aan marka laba u qaybino dadkan lahaayo hadda haye waxa jira rag xaafadoodii ay ka kaxaysteen xamaas oo aan ciidan ahayn ragas hala hadda halaga dhigo marxaladan soo socota hadiiba lagu daro lagu heshiyo laba maalmood ama saddex maalmood lagu daro qaybtaas ragga aan ciidanka ahayn oo shacabka ah oo maaratay hala soo daayo iyaguna raggooda hala bilaabo hala sii daayo rag badan oo aan xamaas iyo waxa kani waaweynka ahayn oo waxaa jira rag badan oo falastiiniyiin ah oo xoran iyagana hala soo daayo marka raggu ha bilowdeen hala isweydaarsado haye marka taas marka haddana aan ka gudubno dan midda oo marka ragga waaweyn generaalada iyo nimankan xabsiyada ku jira xamaas iyo waxa kani markaasa u gudbeynaa laakiin si aysan hadda xabad joojinta fiiriya si aysan hadda xabad joojinta looga burburin waxaa u baahanay leeyihiin in marka ragga la kala qaado qaybta ugu dambeysay dumarka iyo caruurta iyo waxa ay hayaan waxay sheegeen xamaas inay maanta sii daynayaan waxa u haray rag kaliya ay noqon doonaan marka ragga waxay leeyihiin marka nimankan Mareykanka ragga labaha loo kala qaado wixii askaraha la sii hayo kuwan kale la soo daayo kuwan ha loo daayo si xabad joojinta marka ay u sii socoto waaye marka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa isagu waxa uu ka hadlay arrintan ku saabsan Mareykanka rajada uu ka qabo sii deynta dadka harsan waaye Blinken waxa uu sheegay waxaynu diiradda saari doonaa inaynu ku dadaalno sidii loo kordhin lahaa xabad joojinta wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa sheegay inay ku dadaalayaan safar uu hadda ugu socdo Israa'iil inuu Israa'iil ku qanciyo xabad joojinta la kordhiyo u fiirso Mareykanku sidii hore waxaad moodaa inuu kasoo dabacay sida dad badan ay leeyihiin Mareykanka markii hore xabad joojin ma jirto kan ma jirto laa wuxuu islaa Israa'iil wax badan ay qaban kartaa markii meesha la isku fara saaray oo la yiri kun askari ku dhawaada cusbitaalada buux waa inta xogta ay soo heleen warbaahinta Israa'iiliyiinta oo waliba dhowr boqol xaaladoodu ay halis tahay inay dhintaan in kale oo Breel iska sariirtu iska saarayin waa la isku helay meesha marka markii la ogaaday xaaladdu inay sii dheeraanayso Mareykankana cadaawadiisa gobolka ay sii kordhayso wadamo badan oo Mareykanka saaxiib ay yihiin ay sii kala fogaanayaan Mareykanka marka wuxuu u raadinayaa arintan bal xal haddaba aan idin tuso hay'adda wararka u faafisa dowladda Israa'iil ayaa waxay qortay warbixin ay kaga hadlayso wadahadaladii ugu dambeeyay iyo natiijooyinkii ka soo baxay hay'adda u faafisa wararka Israa'iil waxay sheegtay dadaalada Israa'iil lagu doonayo in lagu kordhiyo xabad joojinta waqti lagu daro oo maadaama waqtigeedii uu dhamaanayo maanta waxay sheegtay in dhanka falastiiniyiinta iyo Israa'iil labaduba ay muujiyeen inay doonayaan in maaragtay xabad joojinta la kordhiyo oo la sii wado howlaha dadka laysdhaafsanayo la kala haysto xamaas iyaduna waray soo saartay waxay tiri xabad joojinta waa okay marka hay-addan waxay leedahay marka waxay u badantay leedahay in xabad joojin la gaaro oo labo ilaa saddex maalmood oo dheeraad ah in lagu dari doono si marka dad kale loo sii daayo waayay marka xamaas ayaa war soo saartay waxay leedahay waxaan sii dayn doonaa rag ruush ah oo maaragtay ay haystaan xamaas
waxaan ku soo dari doonaa dadka la sii deynayo ma saacadaha soo socda way ku jiri doonaan annagoo ixtiraamayna Muusa Abu Marzuq ninka la yiraahdo oo sagaal sano Hamas ka tirsana dadaalka iyo go'aamada uu qaatay Putin ee ku wajahan arinta Gaza markii golaha amaanka la tagay sida Ruushku u diiday inuu Hamas dhaho waa argagixiso waxa kan annagoo ku qiimeynayna ku qadarinayna iyo wanaagga naga dhexeeya Putin ayaanu qofka kaliya ee rag ah ee la sii daayay ee yuhuudiga waxaan ku tixgelinay codsi ka yimid Putin oo ah ninkan dhalasho Ruushku haystaa la ii sii daayo ninkaasaasaa ku sii deynayneen waayaan qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa qodobka kale ee muhiimka ah waxaan u galayaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan Erdogan waxa uu maalintii Gaza la weeraray ilaa hadda wuxuu dagaal culus ku hayaa madaxda Israa'iil gaar ahaan Netanyahu waatay markii hore ee hawada isu mariyeen ee maaratay hadallo adag Netanyahuna uu soo sheegay marka arbacada maanta ah waxa uu kulan la qaatay baarlamaanka kudlada oo xisbigiisa ah macnaha qaybta xisbigiisa ayuu arbaca kasta la kulmaa siyaasadda waddanka horumarka waxaa la gaaray waxaasaa laga hadlaa marka Erdogan wuxuu halkaa ka jeediyey marka khudbad kale wuxuu weerar ku qaaday ninka la yiraahdo Netanyahu wuxuu yiri isaga isku tilmaamuu dhahay dhaqankiisa inuu yahay jazaar jazaar waxaa la yiraahdaa kawaanle kawaanlaha Gaza ayuu noqdoona ninkaas dadka 2 milyan oo qof ayuu go'doomiyey meeluu ku xiray korontadii uu ka jaray biyihii uu ka jaray wax kasta u diiday halkaasuu ku duqeeyey marka ninkaas wuxuu yiri waa jazaar ninkaas waa ninka la doonayo in adduunyadu ay markaa shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyadoo lala kaashanayo in maxkamad la soo taago isaga iyo kuwa hawsha ka dambeeya arrintanna waxaa leeyahay mar kale dhiigga ku sii karinaysaa Israa'iil ninkan Erdogan la leeyahay mar walba dhagahu ka garaacaa waayahay qaybta kale ee Turkiga ayaan weli ku jirnaa iyo Gaza haddaan mar kale idin tuso waxaa leeyahay wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Turkiga ninka la yiraahdo Qawca wuxuu sheegay Qawca wuxuu sheegay 26 dad xanuunsanaya oo dhaawaca iyo 24 qof oo dadka la socda in markaa Gaza ay ka soo qaadeen oo ay keeneen magaalada Ankara oo ay wadaan dadka aadka u daran ee liita inay Turkidu daaweeyaan oo ay soo qaadaan diyaarado ayay gurmad waxay ku geeyaan Masar magaalada la yiraahdo Ariisha oo daawooyin iyo wax walba wada diyaaradaas markay soo laabanayso waxay soo qaadaa dhaawacyo dad ay la sii diyaariyey marka hawsha marka waxaa ka sii shaqeeya masaarida iyo Turkida iyo waxa kara ka wada shaqeeya marka Turkigu waa soo qaadaan dad badan marka lagu daaweynayaa isbitaalada Turkiga waayay sheekada ugu cajiibkasan ayaan galaynaa marka sheekada la yaab kale waxay tahay Mareykanka ama aniga macalinka weyn wuxuu yiri waxaan ilaalinayaa gacanka khaliijka markab dagaal uu soo diray waa tii meesha maraakiibtii la qabsan rabay anaa ka celiyey burcad badeed Soomaaliya ahaayeen kan uu yiri haddaba marka Iiraana war soo saartay waxay tiri adeerow meeshaan waxba ma celin kartid markab dagaalna waxba kama gooye ma iska tagtaan markaasi waxay yiraahdeen Xuuti iyo waxa kan iyo wixii soo baxa annaga halkaana u joognaa marka way ka nixiyeen waray soo saareen Mareyka ee baalka Iraaniyiinta waa la yaabay maanta Mareykanka afku qabsaday markabkii uu lahaa khatar waaye wax u soo dhawaan kara ma leh diyaaraddii eeriyadiisa soo gashaa qalabka ku xiran wuu sheegayaa markabkii u soo dhawaada wuu sheegayaa haa adduunyadii oo dhan aa loo waabiyey waabis caadi ah laakiin Iraana ka daba tagtay daroono yaryara loo diray waa laga adeegtay korkiisa la tagay sawirra laga soo qaatay bam hadii lahaay waa lagu ridi karay markabka dhanaa holci karay macnaha markabkaas intaasoo lacaga ku fadhiya oo nuclear ku shaqeeya oo wixiisoo dhan iyo maraakiibtiisii wixiisa diyaaradihiisa saaran yihiin waa yaabeen Mareykanka
waruuxa kan maxay ahayn hadaba aan idin tuso marka warbixin la yaab leh oo sheekadan laga qoray hadaba marka wakaaladda wararka ee waddanka ruushka ee liraado Sputnik waxay sheegtay diyaarad daroor ah oo Iiraan ay leedahay ayaa dushiisa tagtay markabka diyaaradaha xabaara ee Mareykanka uu u soo diray khaliijka cadan iyo badda Cumaan waayahay warbixinta marka way sii socotay sawiradii lasoo qaadayna waa lasoo dhigay bannaanka marka warbixinta waxay leedahay waa sheeko runtii aada cajiib u ah waa yaaban yihiin Mareykanka waxay faafisay ciidamada badda ee Iiraan waxay faafiyeen sawiro muujinaya diyaarad daroona oo Iiraan ay leedahay oo dul tagtay markabka diyaaradaha xambaara ee Mareykanka ee liraado Eisenhower waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu awoodda badan Mareykanka sida ay sheegaan adduunka korkiisa la tegey isagoon waxba ka ogeyn wuxuuna ku sugnaa khaliijka cadan meesha la yiraahdo gacanka cadan ayuu ku sugnaa iyo badda Cumaan arrintani waxay dhacday maalmo uun markii taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan uu sheegay waxa kan aa waddan iska joojiya haddii kale diyaaradaheennu way idin dul taagan yihiin saacaddaas marka waxba meesha kuma haysaan marka hadalkiisa ciyaar ciyaaray u qaateen nimanka la yiraahdo rahanta maraakiibta Mareykanka ee halkaa jooga laakiin sawiradan markay soo baxeen waa la yaabay calanka weyn waa yaabay markabkii uu ku dhaaranayay khatar waay u lahaa inta la dul tagay laga adeegtay sawiro laga soo qaatay meeshaas wixii la rabo laga sameyn karay la iska soo laabay waxaa la yiraahdaa meesha waxa aad ku booteenaysid waxa aad leedahay waa waxaana sameyn karaa sameeyo ruuxa waa ka horrey dhaali marka meeshaan waxba kama qaadi kartide markabkaana gabgabtiisi wixiisa iyo yaan dhibaato kaasuu gaari meesha kala tagaala waxay isweydiinaa marka hadda dib waxaa loogu laabanaa qalabkii ku rakibnaa markabka wixii oo dhan saraakiishii saarneed sidee loo qaaday sidee diyaaraddan daroonka sawirada khatarta uga qaaday markabka waa tahay daawadayaal barnaamijkeenni intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal inta aan barnaamijka lamid a ku kulmayno waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan barnaamijka aada fariimaha usoo qortaan like u saartaan una sheergaraysaan